saaxiibada Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xaaladda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ay ka muujinayaan walaac xooggan. War qoraal ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ayaa lagu yiri saaxiibada caalamiga ah waxay weli si weyn ugu walaacsan yihiin jadwalka doorashada ee uu dibdhaca weyn ku yimid, waxayna ku boorinayaan hoggaanka Soomaaliya ee dhammaan heerarka dowladda in ay si degdeg ah u bilaabaan una dhammaystiraan geeddi-socodka doorashada ee kuraasta golaha shacabka ahi. Waxaan xasuusannahay in dhaqaale ku filan oo ay qayb ahaan bixiso beesha caalamka durbo la heli karo in la dhammaystiro qayb weyn oo ka mid ah doorashooyinka golaha shacabka. Waxa aan sii wadaynaa inaan ku baaqno doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay waqtigeeda lagu qabto, kuwaas oo joogteeya hufnaanta geeddi-socodka doorashada. Waxaana si adag ugu bogaadinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida iyo guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed in si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii 27-kii Maaj in qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% la siiyo xubnaha haweenka ee baarlamaanka iyadoo loo marayo hanaan cadda. Saaxiibada caalamiga ah waxay mar walba carabka ku adkeynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar walba ee uu dibdhac doorashada daba dheeraatay ka dhigan tahay in inta badan waqti iyo dhaqaale lagu wicin doono hirgelinta muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bani'aadamo, abaaraha, dulodhiska, iyo xaqiijinta amniga, kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeena. Ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey war qoraal ah oo ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.